run ahaantii waxa maanta ka dhacay saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho waa wax ka turjumaya habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadiisa iyo musuqmaasuq baahay ee meel walba galay sidee saldhig dhexe oo ay ku xiran yihiin maxabiis tira badan oo ku xukuman dil toogasho sidee hub lagu galiyay oo waxa weey waxyaabo qarxiya banbaanooyin lagu geeyay maxabiistii gudaha ku jirtay layga baara lafta hilibka inaan la galo waa layga baara nacam maxaa keenay say ku dhacday in hub la galiyo markii labaad haase ahaato wayba galiyeen bo madaxweynaan haqa la u keen hal halno keeno haqan allah tu taan dhilaanu ilaahay waxaan ka bariyay inuu umada xal u keeno anaga xabsiga markaan galeyno ilaa kastoomada in la iska baaro timaha in la iska furfuro hilibka basa lafaha laga bixiyaa sida timahana waa laga baaraa madaxa waxa la inta waxaan kuusan maxay yihiin laakiin hubka see u dhici kartaa anoo laf hilib layga bixiyo inuu la geliyo 15 inta dilana cagaf ku duugeen hadda waa markii labaad oo meedii dhaabac 36 hubka ayagaa geeyay rasaasta ayagaa geeyo wax shabaab la yiraahdo soo weerare ma lahan asluubta qoryaha mirka haysato oo meesha degan ayada hubka geysa ayada dadka la lahayn rabto ayada rabto in maxabiista eber laga dhigan ayada waa wax yaab la weeye cuntada dadka u wado maxabiista ee gudaha u gelinaya raashinka waa la gagadiyaayo waa laga baaraa gabdhaha gabdhaha baara raggana rag baa baara macalbuumaha iyo kastumada laga baaraa meel walba laga baaraa sidee hubka intaana lagu geliyay midda kale maxabiistan tirada badan ee dil toogasho waxa weye lagu soo wada xukumay ee jeelka iskaga jirta maxay tahay sababta iyadana loo toogan laayahay oo loogu filay maxkamadihii cadaaladdii iyo waxa weye waxay ku soo xukumeen dil toogasho ku soo xukumeen maxaa lala sugayaa yay sugahayaan waa mid iyadana dhaliilku ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sababtoo qofka marka la toog dil toogasho lagu xukumo waxaa saxiixa lagu tooganayo ee tiirka lagu joojinayo iskale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynihiina wakaa safarku sii saaran ee diyaaradaha sii saaran way u dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen dhaliilaha xukuumaddu ay leedahay halka laga fududeeyey xogaha hordhac ee kasoo baxaya iyo taliyaha asluubta ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ka hadlay dhacdadii sida ay ku dhacday ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa soo dhawaada muqaalka laeg saaran aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilowne maanta dhacdo aad iyo aad u argagax badan oo fool xun ayaa ka dhacday saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho saldhiggan waxaa ku jira dadka dilka toogasho lagu soo xukumo dadka inta badan ku jira saldhiggaasi dhexe waa dadka lasoo xukumo hadday noqdaan kuwa argagaxisada hadday noqdaan kuwa dil toogasho soo sameeya waxa weye dadka lasoo laayay adigu inta badan saldhiggaasi waxaa ku jira maxabiista ku jirto waa maxabiista dembiyada waaweyn gasho weeye dadka hadda meeshan ku jira waxaa ka mid a ragga la laayay oo intooda badan ka dambeeyey weeraradii hotel xayaat iyo hoteeladii kale ee magaalada Muqdisho ka dhacay dadka badan lagu laayay raggii ka dambeeyey soo agaasimay ayaa ka mid a waxaa sidoo kaleeto ka mid a raggan meesha ku jira sayid cali macalin daa'uud oo xaaskiisii luul cabdicasiis allaha u naxariistee gubay oo inta badan soomaalidu hadalhaynteeda bilihii ugu dambeeyey ay taagnay oo isagana dil toogasho ku xukuman marka dadkan marka raggan hadda dagaalamay iyo kuwan hadda ku jiro iyo qaar baxsaday oo iyaga la sheegay inay baxsadeenba waa dadkii waxa weeye dil toogasho ku xukunaa weeye ee markaasi sugahayo un keliya in madaxweynuhu intuu saxiixo tiirka la joojiyo oo la toogto hub bay heleen marka walow asluubta ama taliyaha asluubta uu si kale uga warbixiyey nimankan waxay ku dagaalameen qoryo AK-47 oo tiradooda lagu sheegay ilaa 4-5 in ay ahaayeen waxaa sidoo kaleeto intaysan qorigaba ridinba ay bilaabeen inay bambaanooyinka gacmaha laga tuuro ay adeegsadaan bambaanooyinka gacmaha laga tuuro ayay waxa weeye u adeegsadeen laamihii amniga ee ku sugnaa saldhigga dhexe ee goobta ku sugnaa dagaalku marka wuu cuslaaday daqiiqado badan buu socday dadka ka agdhow saldhigga waxa ay sheegeen in jugta iyo qiiqa iyo uuradu isla kacaysay ay arkahayeen oo waxa weeye korka ayna maqlahayeen taasi oo marka meesha ka saaraysa warka kale ee hadda asluubtu sidaa ay uga warbixisay marka qoryuhu marka ilaa 4-5 ayaa qiyaastu dadka ay ka dhigahayaan walow aan caddaymo rasmi aan lasoo bandhigin ragga dagaalamayay ilaa 5 qof bay ahaayeen balse 5-tuba waa la toogtay waxaa sidoo kaleeto meesha iyadana
ان كو جيريودي او اي دعدداسي ان سبب النقطي لبا قف او محابيست كاملة مركا محابيست ترادة اسكوتر شنتي دقال لبايسي ايا لبا كلي او حبادو اي هلاشي تدوبة داس ايا اما رايسا دباشا دا محابيستا حاجة اسكرتا هل اسكري ايا حتى سيهور دعا اللو حقي جي او كسو جيدا كونفور قلبي ان اسكرتا الكا كسو بنايدا الى لدا هيدنا كاملة وحسودو كلي داو ايا دان اللي حقي جي افر اسكري سدح الى لدا ايا هايين او جيلكا ايا كسو بنايين مدنا وتليه ان اذا بدا بان بيدا او اسجل سكه سون هلكا كوسو غاري كدبنا اي حبدي الكاس اي سوداسنه لبد دينا اي قبصتي داو عيسو لكن وفدود يهي با ليدي سكه تبا دبشدا غود اسكو در تدوب محبيسا هل اسكري سيده داس با حدا سي هور دعه لو حقيجي وين كبدن كرتا ولي بدا دك ديغان كاسي كا دو حي شيغان ان دبشدو انتا اي كبدن تاي او محبيستونا ay illa iyo dhowr iyo labaatan ay geeriyeen balse dhacda hadda inta xaqiiqada loo hayo la soo dhigay waa todobadaasi arimaha la isweydiin ba marka waxay tahay maxaa beestan hubkan intay ka keenay waa qodobkeena koobaad oo in la faafahiyo la iftiimiyo u baahan waa qodobka koobaad waa qodobka labaad ee asluubtu waxay uga warbixiyeen maxaa beestii cuntada karinaysay waxay dhahayn maxaa beestii cuntada karinaysay ee waxa weeyuu adeegaysay ayaa askari la socday bay qoriga kula dhageen kadibna qorigii bay ka qaateen qorigaas ay ku dagaalameen korbay fuuleen askari karo kor joogay toogteen qorigii kale hadana ka qaateen laba qori bay sidaa ku heleen sidaas ay labada qori ugu dagaalameen bay dhahayn waa ayagu warbixinta ay diibeen waa yahay labada qori garanay waa lagu dagaalami karaa laba qori waa sax laakiin banbaanooyinkii gacmaha laga tuurayayna ما أسكري جي كفرتين أسكري جا قبي أسكري مياه وتي بمبارة ده إلان إلاله هايني أسكري إلاله بن قاعدن مهيو ده وا إلاله سو تشيل كده حي سو إلاله يا جاب ده قال يا فرين ده قال ما تشوجين مركب بن كان إيه واحد يقع ما كتورين جدا يرسال واحد دعي سي حاجة لا جا كانه مدة لبعض لبا أسكري حتى يا هاين محاشنتن أسكري شنتن محبيست بلوتوك تي معناها لبنن حتى يدقالمين ولا بقري وتين رالي هذا shantan maxaa loo toogtay oo banaanka hore loogu toogtay kuwa kale maxay wateen iyagana ma cararayeen ma gacmahooda ku dagaalabayeen maxay wateen marka markaad fiirisa marka dhacdada sida ay u dhacday dagaalka inta uu socday markii la qiimeeyo iyo khasaaraha uu geystay waxa meesha ka baxaya warkan asluubta ee ah inay hal qori ay askari ka furteen oo xoog ay kaga qaateen marka hubkan waa hub la soo galiyay sidoo duub hubkan waa hub la soo galiyay laamaha amniga umbaana soo galiyay mooyeen qof kale oo hadda keeri karo shacab ma jiro qofka shacabka markuu iimaanayo dabada gacanta laga galiya kalkasha gacanta laga galiya meel walba laga baara haweenka madaxa laga baara cuntada laga gadeeyo la baara aad iyo aad bay u adag tahay qofku inuu iska soo galo marka meesha marka rag masuuliyiina umbaa soo galiyay ujeedada laga lahaana de waa ujeedadaas hadda waliba way dhicisoodo sidii la rabay maaha taasi waa taas oo horta hubkan waa iska cad yahay inay la soo galiyay dad mas'uuliyiinana ay soo galiyeen hadaba maxay islay ku dhici kartaa marka hadii la soo galiyay bas islay ku dhici kartaa waxay ku dhici kartaa musuq maasuqi dawladda ayaa meel walba galay musuq hadduu meel walba galay dhibaatadan oo kale taa keenaysa iyo tukasi weynba waxa iman doonta haddaan musuqan iyo arintan la daba gelin oo la joojinina xukuumadda raggan ugu sareeya xasan ka waka yahay aysan waxa weeye hab dhaqan kanaysan wax ka bedelin waxay sabab noqon doontaa oo arintan tu ka weyn sababi doontaa in madaxtooyada dhexdeeda hub la galiyo madaxtooyada dhexda la isku qabsado taasay ayaa la arki doonaa sababtoo meel walba musuq baa galay meel walba musuq baa galay marka haddii musuq marka u batana dee dhacdooyinkan iyo kuwa ka xun baa imaanaya marka aad iyo aad baan hadda ugu cabsi qabaa anigu in madaxtooyada la isku galo hadda waaba jeel waa jeelkii dhexe laakiin madaxtooyada maalintii la isku galo maalintaas aadana dhibaato joogtaa waana musuqa sabab u ah marka musuq musuqu dee fiiri askarigan ku ilaalinaya ama iridda ilaalinaya dee wuxuu arkaa madaxdii qaranka oo ayagana wax boobaya maatida dhacaya dhulka boobaya dhulka iibsanaya waxba aysan soo dhaafaynin lacagihii iyo bajetkii leexsanaya saadkii ciidamada cunahaya marka intaas ay arkaysaga waxa u yaala ilaan waa naf waa qof waxa weeye bini aadam oo asagoo kan wax boobay oo kaleeta baahi buu leeyahay waxba u baahan yahay
waxay baaneysa markay inay qaataan gashada qaata gashada ilaa soo kuma dhimanayso banaanka asu ka taagan yahay gashada markay wax dhacayaan dad uu ogyahayba dabcan uu ogyahayba marka een musuqa ayaa sabab u ah hadii la dhaho mas'uuliyadda ayaa qaadaya mas'uuliyadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo raka ku xiga qaadaya laamaha amniga iyaga baahiba u geysay meesha rabaan baa ka soo galiyaan iyaga mas'uuliyadda qaaday sababta haddu kii weynaaba musuq samaynayo ka yar maxaad mooday marka mid ka yar maxaad xagee xagee la fadhinaya meel u fadhinaya ma jiro taasina waa taasoo meesha waa hob la soo geliyey maxaabiis badan baa baxsatay baa la yidhi oo intay dagaalku socday baxsatay iyadana tiradeeda lama caddaynin waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhana dee muuqaaladeena dambe ayaaban u joognaa insha allahu tacaala laakiin arrinta sidaa u dhacday runaantii waa arrin argagax leh waa arrin fool xun arrin waxa weeye aad iyo aad wax looga xumaadaa jeelkii dhexe gacan ku dhiglayaashii khiyaanalayaashii waxa weeye dilaagii ummadda soomaaliyeed soo dhameeyo dhan ay ku jiraan inay maanta ay arrintaasi ka dhacdo waa wax aad iyo aad looga xumaado midda kale la isweydiinaya waxay tahay dadkan carada ka badan ee buuxsamay jeelka u buuxsamay baa la yidhi maxaa loo toogan laayahay oo jeelka loogu hayaa jeelka maxaa loogu hayaa waxaa loogu hayaa madaxweynihii saxiixiisa la sugayaa oo muxuu madaxweynuhu muu saxiixo muxuu saxiixi laayahay madaxweynuhu safar buu ku maqan yahay diyaaradun buu sii saaran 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 yahay kolba wadan buu kasii degayaa marka madaxweynihii baa dalxiis ku maqan maadaama madaxweynuhu dalxiis ku maqan yahay isaga ayay u xaniman yihiin dadkan in la saxiixo oo tiirka la istaajiyo la toogto dee nin marka saxiix sugaya oo cuntadiinaad ka dharjinayso maantoo dhan cuntada saa u jaqaya wuxuu sugayana og inuu yahay maalinuu tiirka in la joojinayo muxuu suganayaa waddo walbuu kuu adeegsanayaa waddo walbuu kuu marayaa si walbuu samaynayaa siwa adigana kuu dilo ama isagana loo dilo ama uu u baxsado ayuu samaynayaa ninka raggaana in waxa weeye isagoo xabad dhacayso oo baashu ay dhacayso uu ku dhinto ayuu ka doorbidayaa in isaga oo la wado gacanta la wado la dilo marka taasina waa middaas oo madaxweynaha sabab u ah in dadkaasi tirada badan ay jeelka ku jiraan oo muddo badan lagu hayo muddo badan lagu hayo marka dadka meesha ku jiray soomaalidu kuwan argagaxisadeeda waa baab kale dadka meesha ku jiray dil toogasha sugaya dilka tusha ku xukumanaya halka ku jiray iyada sayid cali macalin daa'uud baa ka mid a inuu baxsaday iyo inuu baxsanina lama oga gariiray ku ay dhahayeen oo isagana daba buunaayo naagnaag iska dhigayay baa ka mid ahaay oo isagana waxaa la sheegayaa meesha inuu ku jiro uu baxsaday baa laleeyahay iyo ma baxsanin marka dad badan oo waxa weeye baraha bulshada si weyn bulshada soomaaliyeed ay aad iyo aad isha ugu hayaan ayaa halkaasi ku jira oo laleeyahay jeelka way ka baxsadeen iyo may baxsanin waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii ilaah yidhaahdo.